saacadii la soo dhaafay waxa si xogaysanayay wararka sheegaya in macawis leey ka dagaalamaysay gobolka mudug ay ku biireen al-shabaab waxa la sheegay inay ahaayeen ciidamada deegaanka ee ka dagaalamayay amaara caad iyo bacadweyn waxa hadda deegaanadaasi gacanta ku haya dagaalyahanno ka tirsan xarakada al-shabaab kadib markii ciidamadii kale ee ku sugnaa halkaasi ay isaga soo baxeen gudoomiyaha maxkamadda wasiil Sheikh Cabdullaahi Macalin Cali ayaa sheegay in hayaan xogta ah in ciidamo macawis leh ay u goosteen al-shabaab isla markaana ay baarayaan waxa uu intaasii ku daray in cabsi aysan ka qabin al-shabaab in ay soo weeraraan wasiil saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka ayaa horey u beeniyay jiritaanka arintaasi inkastoo ay sii xoogaysanayaan wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa macawis leyda ah ay isku dhiibeen al-shabaab internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.